halkani waa BBC oo idinkala hadlaysa mawjadaha gaagaaban efemyada waxaad naga heli kartaan magaalooyinka qaar internetkana ciwaankeenu waa bbcsomali.com duur wanaagsan dhegaystayaal sidaad u dhintihiin boqodobada barnaamijkan idinkugu hayo waxaa ka mid ah al-shabaab oo weerar ku qaaday magaalada balcad dagaalkuna weli wuu socdaa isla al-shabaab magaalada afgooya ayay qarax ka geysteen askar kenyaanah oo xalay lagu laayay deegaanka mandera baraf dabayle iyo qabow aafeeyey dalka britain baarlamaanka etoobiya wuxuu ansixiyey xaaladii degdega ahayd ee dalkaasi lagu soo rogay kooxda arsenal oo xalay afka ciidda loo daray dowladda soomaaliya waxay waxba kama jiraan ka soo qaaday heshiiskii dekedda berbere ee somalilan iyo shirkadda db world iyo dabcan barnaamijkeennii waayaha nolosha noloshiyo ayaamaha ifka howlihiisi iyo imtixaanka waayaha ummad waliba goortay is-abaabushaabaa ilinkeedu toosaa waxa ay awaariyo omas kaga bogsootaa waxa ay itaalkeed sharaf ka istareexdaa waxay amar ku taagleyn duni ugu arrimisaa usha iyo sidii deer unu qura markay tahay innaguna asaageen abid kama sokaynin barnaamijka waxaa soo saaray axmed mursal xuseen aniguna waxaan ahay cabdirasaaq xaaji catoosh balse intaasoo dhan aan ka hormariyo warkii dunida waxaa diyaar la ah cabdinaasir axmed sheekh bashiir mahadsaned catoosh.